Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta halka sad joogta wa salaam iyo haajir channel ku soo dhawaada fadlan channel ka dadku cusub tahay subscribe iyo like iyo comment inta badan oo dhay insha Allah nigu dhigi geliya halka waxaan insha Allah maanta idinka soo gudbin doonaa application yar oo front laba faa'iido leh marka koowaad wuxuu leeyahay application kari in qofku u ogaado message hadii qof kale ka dhaliido intuu soo diro wada ogaan kartaa arrinta labaad waxa weeye message-ka haddaad rabto qofku intuu message ku soo diro inaad akhrido ana ogaatana wixii uu qofkaasi ku soo diray balse aadan rabin qofku inuu message-ki inaad akhrisatay ogaado iyana weeye arrinta labaad marka insha Allah application-kan soo dejisan doonaa aan tegi doonaa Play Store-ka application-ka anigu way degan yahay not safe baad halka ku qoreysaa marka uu kuu soo dogaa soo dejisato oo install aad tiraahdo open baad leedahay sida open markaad u tiraahdo calaamada nextiga ayaa taabanaysaa haddana waad ku celinaysaa wuxuu ku leeyahay allow access to notification allow baad odhanaysaa wuxuu ku leeyahay nextide waa inaad applicationka aad u ogolaataa inuu la shaqeeyo aad u furtaa marka waad open baad leedahay allow baad leedahay isagana intaa markaad halkaa timaado waad ka noqonaysaa kubag baad odhanaysaa haddana allow baad leedahay inuu la shaqeeyo midiyahaaga iyo wixii programmada telefoon kugu jira sida halkaa markay marayso next baad leedahay waa furaysaa allow application baad leedahay haddana waad xiraysaa halkaa markaa timaado waad ka tegaysaa ugu shaqeeyay almost hadda marka waxaad samaynaysaa halkaa markay nimaado waxaad samaynaysaa waxaan ku horeynaynaa in qofku intuu message ku soo diro haddana uu dhaliido aad message-ka akhrisan karto ama dib u arki karto waxaan sugeynaynaa insha Allah anigu waxay degan laba whatsapp ay degan marka labada whatsapp ay degan baan bid ahaan labadaba qoraal iskaga dirayaa anaa qoraal isu dirayaa si aan magaranaysaaan inii fansiyo aniga labada whatsapp ay degan marka waxaad samaynaysaa labada whatsapp mid ka mid ah ayaad qoraal diraysaa hadda kan baan soo kicinayaa halkaa waxaan ku qorayaa qofkaad rabto markaa adigu qofka qoraal kuusoo diray unbaad ka eeganaysaa laakiin anigu hadda anaa qoraal isu diraya si aan inii tuso inu magaranaysaa message-kii aan dhaliidgareeyey uu magaranaysaa aan akhrisan karo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan qorayaa intaa markaan qoro applicationki hadda waa kan ii soo dhacay hadda waad aragtaan qoraalkan halkaa waa kan ii soo dhacay mes telefoon kale ii soo diray haddaan dhinaca kale naga soo kaha wakaa ii soo dhacay adoo jeedaa haajir iga yimi marka saasoo kale markaad tiraahdo waa dhaliidaya hadda dhaliid baan leeyahay dhaliid for everyone baan leeyahay aan dooranayaa haddaad u jeedaa messageka waan dhaliiday kii kalean tegayaa aan soo kicinayaa messageka uu ii soo diray haajire waad aragtaa messageka waa la dhaliiday kuma jiro halkan marka waxaan sabeynaynaa messageka la dhaliiday inaan arki karin oo aynaan markii furin baynu hadda tegaynaa inaynu dib u akhrisanno wixii noo soo diray qofkaas okay waxaad tegaysaa applicationkaad tegaysaa applicationkaad raadsanaysaa waa kan aniga not safe waa kan application markaa saa u tagto halkaa ay ku qoran tahay haajir man this message was deleted meesha ay ku qoran tahay baad click sinaysaa hadda meesha labada calaamadood ay saaran tahay baan click sinayaa oka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo this message was deleted oo taa ku qoran
message go to degree they'll well let's delete and wait to see message is kill the delete green or arka or option kill about option code williams application kill kalabad oo u leeyahay waxa weeye in qofku message uu ku soo diro for example message fanaad ku diraya aniga message u diraya waxaan leeyahay hello maaragta intaas aan diraya hadda waa jidda calaamadii ma fuulin aan tagayaa marka waxaan rabaa inaan akhristo kan haddaan furo ilaan oo aan soo kiciyo waa la arkayaa qoraalkeena arkay ma rabo marka qofkaasi inuu ogaado inaan qoraalkiisa akhristay not safe baan tagayaa applicationka soo kicinayaa arlata waxaan tagayaa qoraalkii waxaan tagayaa bartadii baan tagayaa meesha calaamada ugunka hadda igu qoray hal message ba ku yaala weye halkaasaan kiregsiinayaa waa aniga akhristay helow may aragtaa qoraalkayga ma aragtaa qoraalkaygaas okay waan soo laabanayaa kii aan messageka ka diray waan imanayaa kii aan messageka ka diray aan imanayaa waa ujeedaa helow ma aragtaa qoraalkaysa weli ma arag qofkaas qoraalkaygii hadda jiin doona insha allah inaad ka faa'idaysateen idinkuna subscribe ta nagala bakhaylina sanu dhiirigelitaan mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaah.